مدن حسن شيخ محمود هل قبسيجي صهر هل باجي صهر وها سومالي هشيس الدنيا هشيس لا لكن هذا وحام ودائنا يسكب بدش هل باجي لو جوجين مايو لو جوجين مايو ندي ضل إن كم صعنا يو مركب حقوم بقى إن مدحينا جمهورية فدرالية الصومالية إن رنتي إن أو صوت ويو بطل ما حروا إن أمهم بليو ما أنت أي كو أدنت هاي مالين تعلنك إن عندمان شعبك الصومالي مال وست مال كست أي دنيا كجوجان إن أوهم بليو أنا جو كبر رجنا يا موادن كست إنه كركيلو إن علن كنا قيمة بدن كاس أكتر جمعة جريتان كنا أمدد ما أنت دل كنا حال دي سواء ودقنا هاي إن محل ليه جري إن حال دين دل كنا حال دم أنت وكسو جني هاي أيضا محل ليه جري جريتان كنا وكجرو قيل قيل سدى درت الحرب أمد الصوماليات ملك استا أدونك كجوجان إن محل ليه جري مدني ماذا إيوس جريتان كنا صومال نما إني موجيان إن أنت كدب إن رنتي waxa maanta u joognay xeer hoosad en maanta waxaan joognaa kala fadhiga labaad kulankiisa 16aad en in ka badan en laba kala fadhi waxa mar walba ku soo noqona xeer hoosadka aqalka sare ayadoo mar walba lagu la raadiyo awooda aqalka uu iska leeyahay iyo xubnaha mar walba aan soo xadirin golaha imaanin en waxay ilowsan yihiin dhamaan en damaan waxay ilowsan yihiin xubnaha aqalka sare ka tirsan ee gudoonkooda qodobka ugu horeeyay xeer hoosaadkeena waxa way awooda ugu hore uu leeyahay waxa way in anaga aan u taaganahay isku keenta maamul goboleedada iyo dawladda dhexe runtii maanta dalkeena meesha uu joogay deecna laguma sheekeynayo Puntland ba maqan ayadoo taa ay tahay anaga shaqadii as a senatornimo shaqadeena waxay ahayd in dawladda dhexe iyo maamul goboleedada inaan isku keeno een shirki NCC da in ka badan in ku dhawaad shan jeer ugu dhacay shan ta jeerna inta uu ka soo qayb galay maamulka Puntland een runtii way yartahay mana jirto hal senator ama han qoto gudiga u xilsaaran oo ah gudiga arrimaha gudaha een ayagoo runtii ka shaqeynayaan in la isku keeno een la isku keeno een xaldii jeer maamul goboleedada iyo dawladda dhexe een waa aragteen een madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliya een mudane Xasan Sheekh Maxamuud hal qabsigiisa hor halbeegiisa hor wuxuu ahaa Soomaali heshiis dunida heshiis la laakiin hadda waxa mooda in ay isku bedesho halbeegi loo joojin maayo nadee dal een kuma soconaayo marka waxaan u baaqayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya een runtii in uu soo dhaweeyo Puntland in ka badan shan jeer ayay waxay fidisay gogol-gogoshaas oo ah inay diyaar u tahay in maxalliyihii jiray ay arrimaha masiiriga inay qayb ka noqoto laakiin waxa moodaa madaxweynaha Xasan Sheekh inuu runtii uu ku jiro iska tir inuu maxalliyihii jiray iska dhagatiro Puntland wax ku qarsameysan sida maaha waxa way hooyadii federaalka marka waxa rajaynayaa in madaxweynaha uu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed maantana ay ka tarjumaysaa inay tahay maalintii calankeena la taagay taa iyada inay isku soo dhaweysaa dawladda federaalka iyo maamul goboleedada.